xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa kormeer ku tagay xaafadda Guryasame ee magaalada Boosaaso, halkaasoo laga hirgelin doono xaafado si casri ah loo dhisay. Waxayna xildhibaanadani ay mid mid u kormeerayeen goobaha laga hirgelin doono guryahaasi iyo weliba qalabyada ay isticmaalayaan. Waxay sidoo kale kormeer ay ku tageen isbitaalka khayriga ah ee Marzuqi ee magaalada Boosaaso, halkaas ay ku soo arkeen daawooyin casri ah iyo weliba shaqooyinka loo hayo dadka danta yar. xildhibaanadani ayaa sidoo kale kormeer waxay ku tageen goob u dhow xeebta magaalada Boosaaso, halkaasoo laga dhisi doono hotel casri ah oo dadku ay si dalxiis ahaan u tagi doonaan xeebta magaalada Boosaaso maadaama uu kaabiga ku haya xeebta. Mustafa Ducaale Maxamuud oo ku hadlayay afka Al-Salaam Group ayaa ka warbixiyay shaqada socota. Waxaan maanta shirkadda Al-Salaam qaybteeda Guryasamo kusoo dhaweyneynaa xildhibaanada sharafta leh ee dowladda Puntland, kuwaasoo noogu yimisay uu ku ogolaanay horumarka socda gobolka Bari, gaar ahaan magaalada cusub aan kusii koreyn magaalada Boosaaso. Bacda salaan iyo soo dhaweyn. Insha allah waxaan jeclahay wax yar oo kelmada oo warbixin ah inaan ka yiraahdo Guryasamo. Guryasamo waxa weeye waxa maalgelisay Al-Salaam Group oo isugu jira laba qaybood, labada qaybood oo kala ah Al-Salaam Organization for development is sustainable iyo Al-Salaam General Training Company oo ah qaybta ganacsiga. Marka Al-Salaam Group waxa isugu jira laba qaybood, qaybta ganacsiga iyo qaybta samafalka. Maanta waxaa joognaa qaybta ganacsiga oo waxa weeyaan shirkadda Guryasamo ah. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhowre iyo xildhibaan Naciimo Cabdi Caarshe ay sheegeen in xaafadani si casri ah loo dhisi doono, isla markaana magaalada Boosaaso ka saacidi doonta bilicda iyo weliba in dhaqaale badan ay hesho. Waxayna qurba joogta ugu baaqeen in dalka ay maalgashtaan xaafadan ballaaran ay ka muuqato maalgashiga aadka u weyn leh ee la yidhaahdo xaafadda Guryasamo iyo shaqaalihii ka shaqeynayay dhismaha faiska labaad ee Guryasamo. Runtii halkan waxaa nooga muuqda geesinimo iyo dhiirhanaan ay sameysay shirkadda Al-Salaam, iyadoo u sameysay inay dhisto magaalo ka kooban ama xaafad ka kooban 500 guri oo aan ognahay dhaqaalaha ku baxaya baaxadda uu leegyahay iyo geesinimada ay ku geesiga ku yihiin in ay dhisaan guryo tiro intaa la eg leh. Waxaa kaloo ka muuqata shaqo abuur ay sameeyeen, waxaa ka muuqata hanti fara badan oo meesha la geliyey. Kambanigan, shirkadan iyo real estate-kan quruxda badan halkan laga wado, oo aan rabnay inaan u nimaadno soo kuurgalo. Runtii anigu weliba waxaan imi laba jeer oo hore, iyadoon maanta stagekan ay joogto joogin oo meel ka hooseysa joogta, aad baan ugu farxay markaan arkay leebalka ay saaka marayso oo biyogelintii, dhiraantii, wadooyinkii, wixii oo dhan loo dhammaystiray, oo maanta biyanateerkii samaysan yahay oo kaliya u harsan tahay in guryihii la dhiso. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa tiimka Salaam Group sida shaqada fiican ay wadaan, investment-iga ay dalka gelinayaan, dadka hogaaminta fiican oo ay tusayaan oo dhaqaalaha ah oo maaragtay ay role model-ka u yihiin oo lagu dayan karo. Kormeerka xildhibaanadeena ee ka socda baarlamaanka Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda Al-Salaam Group ee qaybta Guryasamo waxa uu kormeerkooda ku soo ilaaday jawi wanaagsan. Yuusuf Maxamuud, SBC Boosaaso.